kulankani wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku wehelinayeen xubno ka mid ah wasiirada gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha safiirka Soomaaliland u fadhiya wadanka Itoobiya ay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kulan kula yeeshay wafdi ballaaran oo ka socda wadanka Itoobiya wafdigaasi oo ka koobnaa madaxda dhaqanka iyo waliba ganacsatada ka socda wadanka Itoobiya kulankan ayaa intii u socday waxa lagaga hadlay xiriirka walaaltinimo ganacsi iyo waliba midda diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliland waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka waxaanu idin ku soo dhaweynaynaa sifa walaalnimo qalbi furan iyo niyad sami waxaad garanaysaa sida leedin soo dhaweeyay wasiirka ganacsiga Soomaaliland وزير كحيان كوزارة خارجية سفير كيجا إثيوبيا شوفوا يدين سود ويجي يدين لسعيا نقصوا كين سمي قال هذا يدا جناحسك ما ده حدا كه ركت جناحسك chamber of commerce محمد شكرية شمال عديد له برساب كهرجيسا قبل كان هرجيسا عاصمة ده يبرساب كحيان كيس ما ده كلا سفارة ده يدا عد السماء كم ده يما ده وزارة ده نمكان شغلنا عرفنا بجدها تبدأ بالله كل ما geesa kale isaguna waxa halkaasii ka hadlay mid ka mid ah xubnaha wafdigan oo ah madax dhaqameed waxaanu ka hadlay xiriirka walaaltinimo ganacsiga diblomaasiyadeed ee u dhaxeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliland Maxamed Cumar Daare Star TV Hargeysa.